xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee haweenka gobolka Highland murwakaha Cabdulaahi Maxamed ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ay hoggaaminayaan madaxda gobolka Highland ee ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Maxamed Faarax Ciise Jantalo guddoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan xogeyaha dowladda hoose ee degmada Dhahar Maxamed Muuse ururada haweenka iyo weliba waxgarad ku dhaqan deegaanka Dhahar ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan kaasoo sheegay inay soo dhaweynayaan guddoomiyaha haweenka ee gobolka Highland murwakaha Cabdulaahi Maxamed oo ku saabsan soo magacaabista guddoomiyaha cusub ka Cabdulaahi guddoomiyaha ku soo dhaweynaya kulanka gobolkaagii degmadaadii kulan dhammaan ku soo dhaweynaya waan ku leenahay ahaan degmada Dhahar aad baan kugu soo dhaweynayna aanu bal qaadayna inaan kula shaqayn doono haddii Ilaahay idmo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi waxaan leeyahay anigu wax badan oran maayo dawa guddoomiyaha cusub waa maanta waa wada shaqayn waana isbarasho waxaan leenahay soo dhawow waan kula shaqaynaynaa waana ku tixgelinaynaa gabadhayadii baa tahay haddii aanu nahay anigu oo ku hadlaya afka ururada haweenka gobolka Highland degmada Dhahar waan u baryay inay tahay waxaan u leeyahay ka degmahan waan naqaanaa kaaho Cabdulaahi qofkaas tiri aqoon leh dad wuxu qaba ka dhah wax bedeli ka dhah baan ku garanayaa waan soo dhawayn iyo mar saddexaad soo dhawow gacmo furan baan kugu soo dhawaynayna ka degma ahaan iyo ka shacab ahaan dadweynu dhammaan waa ku soo dhawaynayn weyna ku sugayay aad iyo aad baan kugu hadlayay soo dhawow baan leenahay sidoo kale guddoomiyaha gobolka Highland Maxamed Faarax Ciise Jantalo ayaa soo dhaweeyay guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka uu yeelanayo gobolka Highland murwakaha Cabdulaahi Maxamed hadalladiisina waxaa ka mid ahaa markaan ku noqdo taariikhda yar ee gobolka Highland iyo haweenku tani ku leeyihiin annaga waxaan garsannahay in haweenka gobolka Highland ama degmada Dhahar jooga ay yihiin xubnaha ugu muhiimsan ee gobolka ee sida tooska u dhaqaysa waxaan adiga kuugu soo dhowaynaa marka hore waxaan kugula dardaarmaynaa in haweenka gobolka jooga waa haween aad u wanaagsan waa haween horumarka jecel waa kuwa ka dhalatay waa kuwaadu ka midka ahayd waxaan ku faraynaa inaad kula dhaqantid cadaalad isku duubni wada tashi taasina horumar ku gaaray waxaan markaa mar labaad iyo saddexaad baan ku dardaarayaa inaad haweenow ka shaqaysaan horumarka waayo dolmo horumaro haddaan cashuurta la bixin inaad kala shaqaysaan mas-uuliyiinta cashuurta inaad horumarka ka shaqaysaan inaad isku duubnaataan saasayn inaad nabadgelyada ka shaqaysaan dowladdana waa dowladdii wada tashiga cabdimadow madaxweynaha uu ka yahay iyo isla xisaabtanka iyo horumarka dada haweenka tala ahaan waxaan leeyahay inaan yeelano tala joogta oo aynu iska war helno oo wixii hawsheena iyo danaheena aynu ku dadaalno sida aan u horumarin lahayn waxqabadkayga waxaa ka mid ah inaan horumarinayo ururada haweenka gobolka Highland dal iyo dibadba inay si fiican ila shaqeeyaan shaqada haddaan layla qaban haddaan imi keliga waxuu ma qaban karo la dadaalan ayaan doonayaa iguna duceeyaan ina khayraystaan ayaan ugu mahadcelinayaa hanuugana wabilaahi tawfiq muruhu buu dhaafo hadduu dhinac fariisto gurgurro dhabannada u hayso dhuxushii qadoodiga markii dad iska soo boodo dhoortuu dhergo uu shukriga laba xusuustaaya markaasuu dhaqaalaha ku dari hawla dheeriyaa ilaan irig dhumucu yeelato oy waan qadheer keento dhabaabacada jeelay fardaha orodka dheerayso uga dhaaray inay dhiisiyaan kurayda dheel maaye xafladan ayaa ku soo dhammaatay jawi farxad leh iyadoo halkaa loogu hambalyeeyay guddoomiyaha cusub ee haweenka gobolka Highland kaha Cabdulaahi Maxamed waa Axmed Maxamed oo Xuseen TV-ga caalamiga Somali Channel Dhahar.